السلام عليكم صاحبيال سودوبادا وحسنتي صاحبكين محمد نور وحين كودي جرنا صاحبيال مقادني ان تحنا ها ها اي كوسوسي سنا ان سيدي لو استعمالو هوريال سبورتس ان ولا الهر وحن سو برناي هدي الله سوتي فيديو ينا ام يوتيوب شانل كي اكو خرنت هاي ان سيدي لو سميو ان اما لسيدي ديبان غليو لو نهل ابلكيشن كا ليرادو هوريال سبورتس حتى هورتينا كموقدا in haddan waxa rajaynayaa in la wadaago muqaal ku saabsan sida loo isticmaali karo in Horyaal Sports application ka ama lacagaha loo dhigto iyo qaabka loo dhigto insha Allah in daawasho wanaagsan haga gulaal in marka ugu horeysa application ka ayaad soo furmaysa marka application ka soo furto oo si aan kugu soo baxo walaal in kaliya waxa u baahan tahay inaad subscribe lahaado amaanti ama lacagta markaas aad rabtid in aad saarato en kali wari waxa u baahan tahay walaal inaad soo furato meesha ay ku qoran tahay en view all halka ay soo furaneysa kadib ay wuxuu kuleeyahay walaal choose oo saddex step ku siinaa walaal en wuxuu kuleeyahay hadii aad rabto inaad saarato en $1 hadii aad rabto inaad saarato $0 en hadii aad rabto inaad saarato basic ama share latin sintia marka en host fee walaal halkan waxa ku qoran from FVC plus halkan waa from wallet kan waxa waaye waa mid ka application ku jira bucket money ga ah lacagti even aad ku guuleysatay kugu jirtay waaye waa hadii markii hore aad saaratay kugu jirtay waaye maadaama cusubnahay oo hadda arabnina wax saarano waxa qasab ah inaan dhahno from FVC plus so marka walaal waxa ogaataa en kadi waxa u baahan tahay in aad meeshan taabatay ku qoran tahay select subscription en hadii halkan taabato lambarka aad ku sameysay ayuu si automatically wuxuu u diraya en fariin halka ku jira ama isku ku jirin wuxuu kula yahay walaal fariin ay kugu soo diraya kadib wuxuu kula yahay en wuxuu kula yahay walaal en Horyaal Sports en shilatin sinti diyaar ma tahay oo moobta inaad gelinayso kadib waxa dhaysa yes ama no oo ku dhaha marka kadib waxa dhaysa number 1 ayaa taabanaysa yes ayaa dhaysa en annada lafta mobile kale ugu jira kadib walaal wuxuu ku leeyahay gili binkaaga ama lambar sareedkaaga EV Plus ka ah aga walaal sidaa isku soo furaya en marka aad soo furato okay soo dhaado oo lambar sareedka soo geliso kadib wuxuu ku ogolaanayaa walaal in aad dooran karto en kooxaha su'aalaha waxa ka bilaabayna en euro gaana ak bilaabayna en ku dhufanayna kadib walaal hadda ciyaaraha furan oo la ciyaarayo waa kuwan labadan kore kuwan waa tomorrow yacni taariikhda hadba taariikhdiisa ay taalleya ay ku xidhan tahay haddii calaamadan madowga ay kaa saaran tahay yacni next day waa maalinta xigta waaye hadba waxaa fiiri doontaa walaal taariikhda si ay usugu kala xigaan hadda kuwan waa 22 waa maanta kuwan waa 23 waa berito dollar insha allah binaalbari markadii waxa baanta wara inaad meesha tigta aad taabato tanna tigta aad taabato kadib calaamada hoose negistiga ayaa ku furmayso negistiga hal xashay ama hal tiim ama hal kooxood ama hal kulan ma ku furmayso laakiin kaliya waxa kugu furmaysa ugu yaraan waa inaad laba naadi aad doorato ama laba kooxood kadib negistiga dhaysa walaal marka si aad ugu soo baxdo waa sii basa kartaa walaal waa kasoo laabanaysa haddana waxaad furmaysaa ajatina fiirnana hagaag saarat walaal halkan en waxaa jiro en kulamo badan oo saacado kala duwan la ciyaarayo marka kaliya afartan kulan waxaan sameynaynaa tigta saan sameynaynaa soo saarayna afartooda tig ayaan soo saarayna kadib negestayaan dheena dhammaantood halkan noo imaanayaan walaal en kaliya marka waxaa u baahan tahay inaad doosaa saarato ama aad doorato kooxaha way badanaysaa ama badanaysa iyo bareja sida hadba jaska adiga aad u dooran lahayd waxayna kaga baahan tahay khibrad in aad u leedahay ciyaaraha lambar kale waa si kale ayaa jirto oo ah waxaa jira lambaro yacni kuu muujinaya sida ay kooxuhu ay u kala awood badan yihiin tusaale ahaan haddii aan ku tuso kooxaha uu koreeyo kale Tristan Soreskan iyo San Marti labadan tiim en right iyo left iyo kala leeyihiin ama bidixi midig waxaana kula qoran home iyo away meeshan midigta ee away ay ku qoran tahay waxaa ku qoran tir ahaan 3.25 dhinacan homekana waxaa ku qoran 2.37
tira ahaan waxa badan midaan aweega ah homka ayaan tiro yar. Taas waxay muujinaysaa walaal in midaan homka ay adag tahay. Taas marka waa dooran kartaa, inkastoo kubadda ay tahay caagi madow, taas ay taabsanaysaa oo muujinaysa in naadigaasi naadigan ay ka awood badan tahay. Xagga halkan lambarka labaad soo laabo, tanna waxay muujinaysaa aweega waa 4.83, homkana waa 2.05. Homka ayaa taabanaysaa mar labaad. Soo soco lambarka saddexaad, waxaa awood badan haddana homka sida uu kuu muujinayso waaye. Haddii adiga kooxaha waaweyn aad ogtahay si ama aad taqaanid oo experience ama khibrad aad u leedahay oo aad wax badan ka daawato ciyaaraha, waa ku fududahay in aad application-kan lacag badan aad ka sameyso. Hadda kulankan England ayaan daawanaynaa, because of away-ga waxa waa 1.50, kana waxa waa 8.00 ama eber. So waxaa awood badan England sida muuqata. Labadan kulan Croatia iyo Scotland ayagana waxaa awood badan sida meesha ku muuqata, maadaama tusaale aan ku bixinayno adiga doorashadaada gooni waaye. Soo waxaan dhehnaa Croatia ayaa badanayso. Kulanka hoose u dambeeya asagana waxaan dhehnaa negistigan marka dhameyso ayuu ku buuxsamayaa walaal la soco. Waxaan taabanaynaa homka, because of homka ayaa awood badan sida uu muujinayo, kadib negisti ayaa noo soo baxaysa. Negisti aan dhehnaa walaal, inta kooxood ee soo doorna iyo possible bounty halkan nagu soo qorayaan. Wuxuu ku leeyahay walaal number of games-ka ama naltirada ay kooxaha dheelaya waxaa soo dooratay 6 kooxood. Possible bounty-ka ama lacagta maybe-ga oo suurtagalka ay tahay inay heshidna waxaa waaye $11.32, waxaa waaye $11.32. Marka walaal, waxaa dhahaysaa safe ayaad leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay moofta, yes ayaad dhahaysaa. Hagaag walaal, sidaas waxaad ku qoratay ticket. Wuxuu kuleeyahay ticket created, waa ujeeda walaal. Activity hadduu ku yahay, active ayuu ku yahay. Waa loss ama win, labadaas unbaad sugeysa insha allah. Waxaa rajeynaya inaad fahantay. Midda labaad waa sii basan kartaa inta minutes-ka uu ka dhamaanayo, maadaama oo basic uu leeyahay 5 minute keliya. Waa sii dooran kartaa oo ticket kale waa sii jiri kartaa kaas keliya. Haddii 5 minutes-ka kugu dhaco kaas keliya ayaa kuu shaqeyn doona. Waxaa rajeynaya inaa fahantay oo ka faa'iideysa insha allah. Tan xigta walaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channel-kan, fadlan subscribe saar, videogana like saar, lana saxaabtaada oo u sheegalay oo kumaasan tahay daawashada videogan.